marka ay dib isu soo dhiibaan xukuumadda Soomaaliland ayaa shaacisay inay cafiyeyso dadkii ka qayb qaatay colaadii magaalada Laascaano wadi xarunta gobolka Sool waxana iska soo daba dhacaya ciidamada huwanta ka soo goosanaya kuwaasi oo isu dhiibaya ciidamada militaryga ee fariisimada kule galbeedka gobolka Sool hase yeeshee qayb ka mid ah ciidamadaasi ayaa looga shakisan yahay inay sirdoon u yihiin jabhada magaalada Laascaano dhawaaqa cafineed ee ka soo yeeray Soomaaliland iyo ciidamada ka soo gurmaya huwanta khatarta ay leeyihiin ayaynu warbixinteena ku soo koobay 2023 colaadii ka qaraxday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa noqotay mid sanadkaasi qaadata taasi oo ay Soomaaliland iyo isku muteen ciidamo guran gura kuwaasi oo iska soo baahaystay meelo badan oo deegaamada Soomaalida ugu dambeyn 2023 bishii 8-aad ayay lumiyeen ciidamada Soomaaliland fariisimadii duuleedka magaalada Laascaano kuwaasi oo isugu soo gurmay galbeedka gobolka Sool oo ay iminka ku sugan yihiin hase yeeshee muddo yar uun kadib waxa bilaabmay ciidamo si joogto ah isugu soo dhiibaya qaybta 7-aad ee ciidanka militaryga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu horfadhiyay u yahay General Mahad Cambaasi oo ka soo jeeda deegaamadaasi sida oo kalena ka mid ah saraakiishii la soo kifaaxay ciidanka Soomaaliland Militaryga Soomaaliland oo si joogto ah u marti gelinaya ciidankaasi huwanta ka soo fagmaya ayaa xeel dheereyaashu waxa ay ka muujinayaan walaac ballaaran maadaama oo aan muddo 5 bilood ah dhaqdhaqaaqyada ciidanka militaryga Soomaaliland lala socon waqtigan haadirka ah waxay u oomen yihiin xog inay ka helaan ciidamada Soomaaliland iyo sida dib u habaynta loogu sameeyay jabhada magaalada Laascaano waana sabab ka dambaysa in ciidamo joogto ah isu soo dhiibaan kuwaasi oo hadhowna dib ula goosanaya saanada militaryga lagu wareejiyo warbaahinta xuquuqaal oo arintaasi baaris ku sameysay ayaa soo ogaatay in ciidamada militaryga saraakiisha hoggaamiya ay arintaasi qorshe u sameeyeen kaasi oo ah in guud ahaan ciidamada ay soo dhiibay isku dhaaf lagu sameeyo kuwaasi oo loo soo wareejinayo deegaamada galbeedka Soomaaliland iyadoo aan wax saanad ciidana gacantooda la gelinayn sida oo kalena si gaar ah loola soconayo dhaqdhaqaaqyadooda maadaama ay ka yimaadeen goob nabadgelyada ka caagan Soomaaliland naasi weyn jiritaankeeda ula diriraysa dhawaaqa ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliland ayaa isaguna waxa uu dhiirigelinayaa isa soo dhiibista ciidamada iyo shakhsiyaadka kale ee ku eedaysna inay ka qayb qaateen dirirtii magaalada Laascaano hurinteeda iyada oo buug cusub iminka loo furay xulufada bariga Sool oo Soomaaliland markii horeba ka mid ahaa waqtigan haadirka ana aan meel ka tegin hase yeeshee culaysyo badani ay saaran yihiin himiladii ay u soo diriirayeen 10 sanadood ee ugu dambeysay ayaa iyaduna noqotay mid aan suurtagelin oo halbacaad lagu lisayo warka ka soo baxay Soomaaliland ayaa dhiirigelinaya cid kasta oo shaqaaqadii magaalada Laascaano ka qayb qaadatay waxana waqtigan socda falsafado iska hor imanaya dhinaca Soomaaliland maadaama oo galbeedka gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer ay ciidamo tiro badan ku diyaarsan yihiin iyadoo ay jiraan qorshayaal hoose iyo sababo aan la ogaan karin oo ay xukuumadu u diyaarinayso ciidamadaasi duulana ay Soomaaliland ku qaadi lahayd magaalada Laascaano oo 5 bilood ee ugu dambeysay la diyaarinayay ayaan la ogeyn xilliga uu ku beegan yahay madaxweynaha Soomaaliland oo siinayay TV-ga qaranka dhowaan uu wareysi ayaan ka hadlin sababihii ay ku lumiyeen ciidanka Soomaaliland fariisimadii duuleedka Laascaano hase yeeshee ilo wareedyo hoose oo warbaahinta xuquuqaal helaysa ayaa sheegaya inaanay Soomaaliland marnaba ka tanaasulin soo xulista xuduudkeeda iyo sida oo kale inay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool gacanteeda ku soo noqoto